iyadoo gabagaba tahay bisha barakeysan ee Ramadaan isla markaana maalmo kooban ay naga xigan Ciidul Adha ayaa waxa guud ahaan balaga dareemaya suuqyada waaweyn ee magaalada Niboor ee xarunta gobolka Awdal kuwaasi oo dadweynaha ku dhaqan guud ahaan ba magaalada Niboor ama ay u soo dareereen sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen Ciidul Fidri isla markaana ay ugu soo dareereen suuqyada waaweyn ee magaalada Niboor ama hadaba saaka telefishanka caalamiga bulsha TV ayaa waxa uu ku urgalay ogaashaa xaaladda uu diyaar garowga Ciidul Fidriga ee magaalada Niboor ee xarunta gobolka Awdal waxana wareysiga kala duwan ka soo qaadnay ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Niboor ama iyo sidoo kale iyo shacabi weynaha ku dhaqan magaalada Niboor ama una diyaar garoobaya Ciidul Fidriga waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Niboor oo ka dareen celinaya waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ciidihii hore iyo ciidani isla markaana tafaasiil ka bixinaya tayada iyo farxadda ay u hayaan soo dhaweynta Ciidul Adha waa ciid yani horta Soomaalida oo dhan aad bay u wada faraxsan yihiin saad u wada jeedaan ciidani dadka oo dhan waa wada faraxsan yihiin waxaan doonayaa inaan halkan zaid aan wada ciidani aad iyo aad baad ku kala macaashay ma shacabkani aad iyo aad ku kala macaashay sidoo soo diyaar garoobeen dadkani ciidani maanta aad iyo aad baa lagu hambalyeynaya marka waxa ay leedahay oo kala telefoonka hadal ka wad garan sano dareen kutan marka waxa weeye markasta oo ay farxad ay noo badato waxay noo badanayaa mujtamaca bulshada ayay noo badanayaan dhanka kale iyaguna waxa Ciidul Fidri si diiran u soo dhaweeyay isla markaana sheegay inay ku faraxsan yihiin qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Niboor ama shaqaalaha aad ka fiican ee bulsha TV intaan ka soo xalayahay alxamdulillaah waxa socota sida dhammaan loogu soo yahay waqtigii ugu cusub ugu xamiga badnaa bulshooyinka kala duwan ee isku jira yar weyn dhexe ee ah ragga ciidiyood waxaa liimina nabiyiina maanta wax ka duwan ma keenna bulshaduna bulsho cusub haysa ay dharkaasi u cusub bulshaduna cusub tahay aniga wariye shacab aad salaamayaan waxaan maanta ugu buuq badan waa dhar ciid ah oo dhanka ciyaalka iyo bilaabmeen iyo waxa ka soo horreeya inay dhar ciid ah caawin waxa weeye dadka dadka oo inay hadalin dadka ila inay gaarsiinta ciid ciideeda bas bas barwaaqo isku soo wada duuba guud ahaan ba magaalada Niboor ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa si diiran looga dareemaya u diyaar garowga Ciidul Adha wa Abdullahi Daahir Waais TV ga caalamiga bulsho TV magaalada Niboor